wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha kaluumeysiga xasan maxamed gaafadhi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somaliland maxamed kaahin axmed oo ka qayb galay xuska sanad guuradii 24-aad ee kasoo wareegta aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha somaliland oo ka dhacday magaalada berbera ayaa hadalla ay wasiiradu kasoo jeediyeen waxay si kulul ugu weerareen shinkii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee wadani ee ka qabsamay dhowaan magaalada burco iyagoo siyaasiyiintii halkaasi ka hadashay iyo shirkaasi maqlaya hadalla ayaan dhawayto shirkii golaha dhexe xisbiga wadani hadalla ka baxayay oo aada mooddo inay dhabarjab ku yihiin qaranka ku yihiin oo muujinayay calool xumo iyo niyad xumo oo muujinayay halkudhiga ay ku qorteen iyo waxa meesha laga lahaa inay aada u kala fogaayeen dalmida iyo dadmida ma ahayna qodax gocondho iyo caraan car baan la qaybiyey aada iyo aada baan uga naxay wax idiidiila ahoo meesha ka muuqdayna ma jirin waxaa ka mid a waxyaabaha la yaabka leh waxa la yidhi xukuumaddu siyaasaddeeda arrimaha dibaddu waa fadhiid waa madhalays safarro madhalaysa oo aan waxba tarin ayaa lagu baxay waxaan la yaabsanahay ma xaggay ku maqnaayeen marka safarada qaarkood dowlado dhamma ay xidhiirka isugu goynayeen ma waxaynu odhan karnaa waa madhalays mise waa safaro midhadhara waxaan ka mid ahaa waxaan eegay ragga meesha fadhiyay baan eegay safka horaan eegay waxaa ii muuqday rag markii hore dadkooda geystay dabadda geystay iyo in kale oo badan oo iminka geeyey turkiga iyo masar iyo geeyey oo ragga safka hore soo fadhiyaa waa rag aan caruuri ka joogin waa rag aan iskuol fiis bixin waa rag aan garanaynin askariga ardaygiisu sida uu wax ku barto hadduu askarigu soo gaadhsiiyey ardaygii sekondari soo gaadhsiiyey wuxuu mudan yahay wixii kale la tari karo in markaa la talo rabiicu wuxuu ka dhacaa nin kursi ku raaga oo isagu keli taliyaa ayuu rabiicu ka dhacaa laakiin nin baratiba doorasha sugayso oo tii dambe saddex sannadood ay ka harsan tahay adeer maxaa rabi calcarab ma keenay ba wuu iska tegayaae baritabadii codka ugu ridi haddaad saluugto haddii uu nin shaqeeye yahayna dee wuu soo noqon oo ma diidi karti markaa waxay tusaysaa dadka kicin laleeyahay nin kasta oo xil soo qabtay oo maanta xil uu hunguuri ka hayaa horta waa inuu isxisaabayaa sali markaas xilka haysay maxaad haysatay guri ma lahayd guri inaad ku jirto maadaa lahaa mise intaad xilka haysay baad dhisatay habeenkii ma isweydiisaayo markaas saqafkaa eegto ma is tidhaahdaa minayna laka haada minayna laka haada waxaanu nahay ummad korisa dadka wax qariba haddaynu dadka la xisaabtamayno gaaladiibaa waxay leeyihiin gabadhaanu qabin buu isla taagay prime minister madaxweynuhu telefoon buu waddan dabadeed u diray gaaladiibaa wixii islaamku lahaa bay ku shaqaynayaan inana wixii gaaladu lahayd baynu ku shaqaynaynaa wax kastana sameeyo masaajidka in lagaaga horrayn baa shuqulkeenu noqo shaydaanku wuxuynu ku yidhi yaa waxaad heli karaysana hel waxaad dhici karaysana dhacay laakiin masaajidka ayaa in lagaa waayay waar ma shaqaynaysa taas markaanu lafaruug joognaanu maqribkii ku tukanayo musharaxi madaxweyne ku-xigeenka xisbiga wadane ee lahaa jabhaduhu waa danteenna ayaa markaanu masaajidkii ku tukanaynay nagula tukaday dabeddaan ku yara sugayo tilmaam baan islahaa aada siisid dabadeedna nin baan helay oo anigii jeneraalka iyo koronelkii nala socday waanu ku yaro mashquulay marka waxaan islahad waxaad ku tidhaahdaa waa adigii musharaxa madaxweynaha ahaaye haddii aad u haysato inay horumar tahay jabhadu buurtii u weyneyd ee laga jabhadayn karayay waa gacan libaaxo waata halkaa ay nagu soo fadhiday iyada gal laga gelayana wataas halkaasoo anigaa ku tilmaamaye arrimaha qaarkood waxaan leenahay danta somalilan uguma jirto dani uguma jirto nabadgelyo darada madan baa ku jirta inaynu maanta kala googoono madan baa ku jirta waxaan leenahay markaa mucaaridna waynu u baahan nahay distoorkeennay ku qoran tahay nidaamka iyo sharciga la raacayaabaa ku qoran yahay waxa ku qoran dalka waxaa lagu maamulaya nidaamka xusbiyada badan mubaarak nirig telefishinka caalamiga ee sahan tv magaalada berbera